dolka ku deeyanka dhansanay dhinaca wadani dolka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo hoggaamiyaha xisbigaasi ayaa maanta xariga ka jiraya 46 xafiis oo ay magaalada Burco iyo deegaanada ku xeeran ka furteen murashaxiinta Cabdirashiid Baaxeer iyo Rashiid Gumbe oo u sharaxan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer 46 xafiis oo lagu talagalay inay ka howlgalaan taageerayaasha murashaxiintan ayaa waxa ugu horeyn xariga jirka xafiisyadaasi ka hadlay murashax Cabdirashiid Baaxeer oo sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer kaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ay wadani isaguna taageerayaashiisa ku dhiirigeliyay inay u diyaar garoobaan maalinta doorashada anti guusha guushuna calaamaday inay baa la yiri maanta Burco way aragtaa insha Allah ballanteenu waa 17ka bisha sida la sheegay wali kaampeenkii ma bilaaban maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ee murashaxiin ka furaan 46 xafiis haddaan dee la iska korsadaynin annagu waa wax iyagu waa ruur weeye aad iyo aad u mahadsantihiin qoladna aad bay kulushahay aad ugu mahadsantihiin runtii saacadaha dheer aan sugeyseen kun jeer baan idiin mahadcelinaynaa kun jeer baan idiin mahadcelinaynaa runtii ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax badan oo wanaagsan iyo waxaa naga filaysaan ilaahay idinku abaalgudo maanta oo ay bishu tahay 19kii bishii shanaad waxaanu xarkaha ka jiraynay xafiisyadii magaalada oo aad u tiro badan oo 46 xafiis dibadii iyo gudaha hadda waxaynu joognaa xafiis ka mid a xafiisyada xaafadda Aadan Saleeba gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa umaynaa soo bixin maanta kaambeyn waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyadeennii xadhiga ka furro oo aynu jarno waxaanu maanta daa furnay 64 xafiis oo ku yaalla gudaha gobolka magaalada Togdheer maanta maxaan dhaahayay marka aynu xafiisyadii xadhiga ka jaraynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa marka aynu hadhow toole gaarno kaambeynka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo xadhiga ka jaray xafiisyadan ayaa murashaxiintan iyo taageerayaashoodaba ugu hambalyeeyay diyaar garowgan ballaaran ay sameeyeen laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sida halkan ka maqlayseen waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burca halkana waxay noqon doontaa 46 xafiis xaruntoodii uu kani noqon doonaa marka xaruntaanu ka jaraynaa xadhigga xafiisyada kale insha Allahu kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii ilaahay ka dhigo waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub ilaahay ha barakeeyo labada musharaxna ilaahay ha guuleeyo xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga Shafiici Maxamed Ibraahim telefishinka caalamiga ee Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.